badan waxa ay dadku rumaysnaayeen aragtidii ahayd in dhulka uu yahay bantamaha nidaamka qoraxdeeni dhammaan meereyaasha iyo qoraxduna waxay u arkayeen in dhulka sida ay ugu wareegsanayaan aqoontanina waxa ay ku saleysnayd indha-indhayn sahlan iyo aragtida caadiga ah ee cirka marka la fiiriyo balse qarnigii 16aad Nicolaus Copernicus ayaa waxa uu soo jeediyey aragti cusub oo isbeddelka caan ah abuurtay qoraxdu waa bantamaha nidaamka qoraxdeeni dhulka iyo meereyaasha kale ayaa qoraxda ku dul wareegsan aragtidani loo yaqaano heliocentric waxa ay la kulantay iska caabin xoog badan balse ugu dambeyntii aragti la aqbalay ayay noqotay markii cilmiga hawada sare iyo fahamka loo qabo uu aad u kordhay aragtidani heliocentric inkastoo aragtiyooyinkii qoraxda iyo dhulka laga heystay tan ugu saxsan ay ahayd haddana isla aragtidani laftinkeedii ayaa qalad uu ku jiray aragtidani qoraxda in ay taagan tahay ayay qabtay waxa ayna u malaynayeen aqoonyahanadu in ay qoraxdu in ay si joogto ah ay taagan tahay bantamaha nidaamka qoraxda cilmi baarisadii ka dambeeyay ayaa waxa ay muujiyeen in qoraxda laftinkeedii in ay dhaqdhaqaaq socda ay ku dunto teleskoobyada horumarsan iyo fahamka sii kordhaya ee kosmolojiga ayaa waxaa lagu ankay in qoraxda in ay ku socoto isbayska dhexdii meel bannaan qur'aanka kariimka ee alle uu soo dejiyey 1400 oo sano ka hor waxaa ku jiro aayado badan oo ku saabsan kownka ay ku nool lahay aayadda 38aad ee suurada yaasiin waxa uu alle uu ku sheegay qoraxdu in ay ku socoto qad loogu talagalay aayaddani waxa ay si cad u sharaxday in qoraxda dhaqdhaqaaq joogta in ay ku dungto laakiin saynisyahanadu aayaddani markii ay sanado badan ay khilaafsanaayeen ayay ugu dambeyntii aayaddani ay waafaqeen nasiib darro haddana kuma aysan hanuunin qoraxda subax waliba iftiinkeedu aynu helno ma aha mid taagan waa xidig weyn oo xawaare cajiib ah dhex socda isbayska waasaca ee kownka bannaan dhexdiisa socodka qoraxda ee isbayskuna waxa uu u jihaysan yahay dhanka iyo xidiga Vega dhulka aynu ku noolnahay isaguna ma fadhiyo waxa uu ku dul wareegsanayaa hareeraha qoraxda midda ugu layaabka badan ayaa ah in nidaamka qoraxda meereyaasha iyo dhulka aynu ku noolnahay dhammaanteeni in aynu hawada sare meel mugdi ah xawaare cajiib ah in aynu dhex socono safarna sida aynu ku wada joogno waa mid aanan la qiyaasi karin in waqti xaadirkani koonka weyn ee waasaca dhexdiisii in aynu safar aynu ku joogno qoraxdii shalay kuu soo baxday maanta meel kale oo cusub ayay kaaga soo baxday qoraxda beri dhalan doontana idanka alle kadib meel cusub kale ayay ka soo bixi doontaa meel aysan weligeedu ka soo bixin ayayna ka soo bixi doontaa meel aysan weligeedu ku dhicin ayayna ku dhici doontaa jihada ay qoraxda ay ka soo baxdo iyo halka ay u dhacdana isma ay bedelaan iyada oo safankani joogtada ee koonka aynu ku dhex joogno nidaamka qoraxda wax isbeddela kuma imaado laakiin shalay iyo maanta halkii ay qoraxda iyo dhulkuba ay taagnaayeen ma taagno koonka dhexdii shalay halkii aad joogtay maadaama maanta aadan joogin maalinteeni cusubna sida ay inoogu bilaabatay safankanina innaga oo aanan dareemsanayn aynu ku dhex joogno ishaaro weyn ayaa ku sugan malaayiin kilomitir ah ayaynu sidaa ku jirnaa caalamka dhexdii si nabadgelyo ah iyada oo wax dhib ahna aanan la kulmin dhammaanteenu waxa aynu safar ugu jirnaa xagga iyo alle sida aayadaha qur'aanka iyo axaadiistuba ay tilmaamaan meel uu alle oo keliya uu ka banqabo ayaynu dhammaanteen ku soconaa safarkani inta uu socdana malaayiin qof ah ayaa dhulka ku dhimata kuwa cusub ayaana ku soo biira safarka dhulka iyo qoraxda iyo nidaamkani oo dhan uu ku jirana wax xabsaamida kuma ay imaadaan safankani qofka marka uu daraaseeyo si wanaagsanna uu u fiiriyo iyada oo dhulkii uu dhulkii un uu yahay qoraxduna qoraxdii ay tahay wax isbeddel ah oo cusubna uusan dhicin in koonka dhexdii meel bannaan in aynu ku safarno waa aqoon banaarug iyo xusuusina halkii la inoogu talagalay kolka aynu gaarno qoraxda dhanka bidix ayay ka soo bixi doontaa sida nebiga nabadgeli naxiiskoonkiisa ahaatee uu inoo sheegay intaa wixii ka dambeeyana bunbunka samaawaad
roobka iyo dhulka ayaa bilaaban doona ban xaalad iyo jabi kale oo cusub oo bunbun ah in la gali doono ayuuna quraanka kariimka alle uu inoogu sheegay si kooban xagga alle ayaynu dhammaanteeni u wada soconaa tanina maanta dadka aanan muslimka ahayn ayaa xitaa qinaya in dhulka iyo qoraxda iyo sistemkani oo dhan meel aanan la aqoonin oo koonka dhexdii in ay ku dhex socoto laakiin dadka muslimiintu waxa ay og yihiin meel la yaqaano oo xag allah inay u wada socdaan waayo safankani gudihii caqabado badan ayaa dhulka iyo sistemkani oo dhan uu la kulmi karaa godad black holes ah ayaa soo jeedan kara dabcan qaabkay u dhici doonto maadaama alle oo keliya uu ka banqabo dhammaadka u dambeeya marka la gaaro qoraxduna dhanka bidix ay ka soo baxdo ayaa wax weliba oo bunbun ah uu bilaaban doonaa qoraxda xidigani aadka u iftiima aynu aragno waa awood nuclear oo cajiiba gudaha goobta sida aadka u dhalaasha ee qoraxda waxaa ka dhex socda falgal nuclear ah waxaa si joogta ah ka dhex socda falgal nuclear ah ka oo atomka hydrogenta u bedelaya atomka heliumka nidaamkan reactorku waxa uu sii daayaa tamar aad u baaxad weyn taasoo sistemkani qoraxda oo dhan wada iftiimisa sidoo kalena innaga kuleyl aynu ka helno nolosheennuna ay ku tiirsan tahay qur-aanka kariimka aayado dhowr ah ayuu ku sharxay qoraxdu ma aha keliya iftiin bixiyaha dhulka waana sidoo kale isha tamarta iyo nolosha dhulka ka joogto waxyaabihii aasaas ku ahaa waa xidig weyn oo aayad allah oo door weyn ka qayb qaadanaya halkii ilbiriqsi oo keliya tamarta ay soo saarto qoraxda waxaa lagu qiyaasaa in ay u dhiganto tamar ay soo saari karaan 3 bilyan oo warshad oo koronto ah dunidu intaa oo warshado oo koronto ah ma ka jiraan waa su-aal dood ay ka furan tahay hal ilbiriqsi oo keliya 3 bilyan oo warshad ah koronto ay soo saari karaan ayaa hal ilbiriqsi qoraxda ay ku soo saartaa warshado koronto intaa la'eg oo 3 bilyan ah caqliga xitaa in lagu qiyaaso waa mid aanan ku fududayn taasina waa tamarta qoraxda halkii ilbiriqsi ay ku soo saarto dhulka aynu ku nool nahayna tamartaasi aadka u badan waxa uu ka helaa 2 meel marka loo dhigo 1 bilyan oo keliya in dhulka qadankani uu helana waa arrin la yaab leh haddii tamarta qoraxda ee dhulka uu helo ay aad uga yaraato halkani bilyan waxa uu dhulka uu noqonayaa mid qabow oo baraf uu qaniyey waxaa ku yaraanay kulaylkii qoraxda meel aanan lagu noolaan karin ayuuna sida dhulka uu ku noqonayaa waayo maanta in dhulka uu noqdo meel lagu noolaan karo oo qabow iyo kulayl baleh waxaa sabab u ah aayadaha alle ee hareeraha dhulka uu dhigay sida aayaddani weyn ee qoraxda haddii dhulka qadarka tamarta uu ka helo qoraxda ay ka badato halkaasi bilyan dhulka mid gubtay oo kulayl dartii aanan lagu noolaan karin ayuu xilliga uu noqonayaa iyada oo qadanka tamarta dhulka weli uusan soo gaarin ayaa maalinba maalinta ka sii dambaysa meelo ka mid ah dunida kulayl dartii in lagu noolaado ayaa dadka ku adag qaarkood ayaa xitaa waxaa la sheegaa in kulayl dartii ay u dhimanayaan weliba iyada oo dabeelo iyo waxyaabo kale dadka ay isku qaboojiyaan heli kara dhammaan aayadahanina qadan go'an ayay ku socdaan kamana badan karaan kamana ay yaran karaan inta ayaa ah sida la qiyaasay qadanka ku filan dhulka wax walbana ay ku tango'aan suurada nacad aayadda 2aad waxa uu alle uu ku dhahay iyo waxa uu alle idin saqinay qoraxda iyo dayaxa mid kastaana ilaa waqti la magacaabay ayuu marankiisii uu ku soconayaa waxa uuna alle uu maamula arrimaha kownka waxa uuna alle uu idin kala dhigdhigayaa aayadaha si aad la kulankiisii u yaqiinsataan qoraxdu waa xidig aad u weyn 50 milyan oo kilomitir ah ayayna dhulka u jirtaa fogaantani aadka u fog darteedii 50 milyan oo kilomitir ah waa mid aanan si fudud lagu gaarin karin xitaa xisaab ahaan haddii dhulka laga raaco diyaarad saacadiiba jari kartaa 1000 kilomitir si ay qoraxda u gaarto 17 sano ayay diyaaradda ku qasban tahay in safar joogta ah ay ku jirto waa iyada oo weliba saacadiiba 1000 kilomitir ah diyaaradda ku socotaa qoraxdani loo maleeyo in aad ay inoogu dhowdahay iftiinkeeduna aynu helno in 17 sano diyaarad 1000 kilomitir saacadii ku socota in ay ku gaarni doonto waxa ay ku tusaysaa weyninka koonka aynu ku noolnahay kulaylka qoraxda bartankeedu waxaa lagu qiyaasaa 15 milyan oo darajo heerkulka dusheeduna qoraxda 6000 oo darajo oo kulayl ah ayaa lagu qiyaasaa kulaylkani in la cabiro iska badaaye in loo dhawaado xitaa dhanka iyo qoraxdu waa mid aanan
suntaga lahayn xisaabaadkani oo dhan waa kuwa qiyaas un kulisan qiyaasahani ayaaba ah kuwa aqliga bani aadamka la yaab ugu filan qoraxdu si ay tamar ay u soo saarto isla iyada ayaa hydrogenta ku jirto u beddesha maadada heliumka si kooban dhulka meel aanan aad uga fogeyn ee qoraxda ayaa falgal nuclear ah uu ka dhex socda si joogto ah iyada oo wax xakad ah uusan gelin haddana hubka nuclearka fallaaraha iyo shucaaca dhulkeeni iyo noloshuba wax xaalis ah kuma lahan halkii atom ee heliumka ah waxa uu ka kooban yahay afar bu nidaamkani isbeddelka ee qoraxduna si tartiib tartiib ah ayayna gubashada u dhacdaa bilowgii hore laba atom oo hydrogen ah ayaa isku dansama kolkaasi ayaa waxa ay isku bedelaan deuterium isku danka laba hydrogen waa mid aanan sahlanayn maanta haddii dowladuhu ama shirkaduhu ay isku dayaan in dhulka laba hydrogen in ay isku daraan waa mid aad u adag warshado balaayin dollar ah in la sameeyo ayaa qasab noqon lahayd halkii qalad ee dhacana deegaanka oo dhan nolosha ka jirta ayaa halis ay ku tahay awooddani xoogan ee isku danka laba hydrogen in ay deuterium ay noqdaan waxaa mas-uul ka ah awoodda nuclearka ee nucleuska hydrogenta ku dhex jumto haddii awooddani nuclearka daciif ay noqon lahayd laba atom oo hydrogena iskuma aysan darsami lahayn haddii falgalkani uu dhici waayana waa tamar la'aan tamar la'aantuna waa qorax la'aan haddii isla awooddani nuclearka ay aad u xoog badnaan lahayd halkii deuterium ay ka noqon lahaayeen dibroton haddii ay noqon lahaayeen laba baroton ayaa xilligaas samaysmi lahaa tanina waxa ay keeni lahayd in qoraxda iyo xidigaha kaleba in ay si deg deg ah ay u wada qanxaan wax walbana in ay baaba'aan sababtoo ah qadankii in ay isku dhagaan loogu talagalay ayay ka bateen kadibna wax aanan loo baahnayn deuterium beddelkii dibroton ayay samaysmeen baratoonaduna xawaaraha ay ku socdaan dunidu wax lagu taqliidin karaa ma junto ilbiriqsi gudaheedii ayaa dhulka oo dhan ay ku soo kala wareegsan karaan haddii sidani oo kale qoraxda gudaheedii wax un qadankii loogu talagalay ay ka badan lahaayeen bunbun xoog badan ayaa nolosha dhulka iyo sistamka qoraxda oo dhan wax weliba ay ku haraagsami lahaayeen haddaba tusaalooyinkani dadka kuwoodii caqliga leh waxa ay u muujinayaan sida uu alle kownka aynu ku noolnahay wax waliba qadankoodii uu isugu jaangooyey sidoo kalena wax waliba ee kownka gudihii ka dhex dhaca sida uu alle uu u maamulo aayadda qur-aanka waxa uu alle suurada taah aayadda 98-aad uu ku leeyahay ilaahiini waa ilaah keliya ilaah kale ma jiro isaga un mooye wax walibana cilmigiisii ayuu ku koobay.